السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أكسن دعوة ديال ملك سودر ندعى الكروبتان ومر كريم مقال وصوب سودا وادا مر كده كوري سنة سمرة نضي تواحد كو عسنة جانا كان سمسكلاب سارتان مقال كنا عضي كريسان وشير كريسان لو داكتان أصحاب تنية هلدينا آدياد بادو محسن تي صاحب يالواتكم محسن تي كمي داشيني وكسو بريتان كين آدياد بادو محسن تي وحانا لي كرام كوري نعطو مدسونا لمن تود إن الله هو إن الله راجعون وحا قريو تي اللهم الحرس دي قوار كمدا يوتيوبرز كمدا الصوماليات كمدا هايد يوتيوبرين تا اوغو ناكسن اما يوتيوبرين تا هاد دير دي يعني سوكا عاية كمدا هايد ايا قريو تي الهين حرس دي جانا كورا ويوهر دي عيان كسوكا عاية قايت ويدير مكارتان مركن قريو دي دار كيرونان تي ايان انسكود دي انان كامرا دار ركيبو او ان سو استاغو oo aan taasi tiraanyo la halkan ehelkiya qaraabadii iyo saaxiibtay ka dhimatay ilaa xaristii janaa ka waraabiyo hooyo fartuun aan hawada u mariyo runtii waa geeri aad iyo aad murugo badan waan geeri naxdin badan runtii waxa Soomaalidu ku hamaahda geerid waxay ku fiicantay geel jiray yiniinaad garanin ay ku naagsan tahay hooyo fartuun waxay ka mid tahay dadka aan daawan jiray muqaaladeeda ku xirnaan jiray runahantii muqaal ay soo duubtay inanteedu intii aanay geerin ilaahin xarita janaa ka waraabiyay intii ka wareysiin ayaa ay soo duubtay ulada hooyada lagu soo duceeyo ayay nala wadaagtay inanteeda ama gabadheed yarayd gabadheed yar oo muqaal yacni soo duubtay muqaalkaasina ugu jigeeda soo badhigin hooyo fartuun ilaahin xarita janaa ka waraabiyay sidii warku ku soo gaaray ama ku helay waxa u dhimatay cudurkii COVID-19 oo ku dhacay ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo hooyo u dhimato way fartuun ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo ilaahay samir iimaan ha naga siiyo dhamaanteed youtuberska Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed dhamaanteed daawan jirtay YouTube channelkeeda ku xirnayd ee sida tooska macaamiisha ugu ahayd iyo dhamaanteed ba intii runaantii ee xiisayn jirtay muqaaladeeda ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabtii iyo faamilkii iyo qaraabada ay ka baxday ilaahay samir iimaan dhamaanteed ka siiyo erranti muqaal aad murugo badan oo intii aan geeriyoon ka hor ay soo duubtay gabadheedu ayayna la wadaagtay muqaalkaasi ka codsan Soomaalida Soomaalida hooyo fartuun in loogu soo duceeyo bal muqaalkan in yar la soo yiraahdo taawadayaal A'udhu billahi min shaytan rajim bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad u salaamayaa asxaabta ku xiran hooyo fartuun channel waanigu ah hooyo fartuun gabadheedi asxaabey maanta waxay idinku soo galay inta badan hooyo fartuun channelkeeda iyada soo gasho laakiin maanta waxay idinku soo galay wax kale ma ahan maanta waxay idinka codsanayaa duco wax kale oo maanta idinkaga baahanahay ma jiro aan duco ka ahayn waxay idinka raali gelinaa xoogaha hadalladaydu way iraqsan yihiin laakiin maanta waxaa idin soo galay inaad duco in ducaa idin ka dalbanaya sidaad wada ogtihiinba intaan ogeynba maalindheed hooyo fartuun way soo gashay ayaamahan jaalka waa ka maqnayd hooyo fartuun waxaa ku dhacay qadarta ilaahay waxaa ku dhacay cudurka koronaha ku dhacay waa muqaal aad murugo badan runtii hooyo fartuun anigu malaha muddo gaarsay imika isbuuc iyo muujo laba isbuuc ka hor waxaan noqon soo ayaan muqaal leedahay daawanayo ay ka hadlisay arrimaha bulshada ay ka hadlisay runtii oo inala wadaagaysay oo ina soo bandhigaysay ilaahay uu naxariistay hooyo fartuun waxay ka mid ahayd dadka sida tooska u dhaqdhaqa ugu dhaqdhaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale gaar ahaan ummada Soomaaliyeed naxariista janaa ka waraabiyo hooyo ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo runtii waxay ka mid ahayd dumarka ugu firfircoon bahda youtuberska gudahaan marka laga hadlo inta uu hadasho xuquuqda bini'aadamka ama sidoo kale u dhaqdhaqa bulshada runtii waxay qofku deesha mudan waxaan ahayd qof kartideeda iyo aqoonteeda iyo sidoo kale yaani dhiirranaanteeda in bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta oo ugu soo bandhigta muqaalo ugulana wadaagta sidii ay runtii in bulshada Soomaaliyeed ugu wacyi gelin lahayd runtii waxaan maranayaa inaan ku sifeyn karin oo aan ka sheekeyn karin oo aan tilmaami karin sifeheeda yarnaantii wanaageeda yarnaantii xilkaasnimadeed yarnaantii sida cod qof cod kara waxayd balse laakiin qof kasto wanaagsan ilaahay lahaba qaadanayo dhammaantiina ilaahayna lahaba inuu wada qaadanayo dhammaantii qof kasto oo adduunka korkiisa ku nool ama nolo kasta kulli nafsa daaqimatul mowt runtii qof kasta waa uu geeriyoonayaa qof kastaana waa uu dhimanayaa qof kastaana waa uu dhimanayaa geerida waxaan la yidhaahay qaytimada khayr aan ugu xaqtimo ilaahay ku wanaaga garansiina allah inaga dhigo walaashin allah uu naxariisto inagana ilaahay aan uga daban naxariisto dhammaanteenba inta muslimkaan ilaahay dhammaantood naarta ka xoreeyo gaaladan ilaahay ha duleeyo baan leeyahay runtii waxaan ku hadlama garanayo markaad aragto qof aad taqaani oo geeriyooday runtii aad buu xanuun badan tahay qof aad daawan jirto qof aad isku xirnaday qof aad ka mid ahayd baahda daawata
amase tooska ula socotana runtii aad bay murugo badan tahay. Waxaan la inaa ilaah huwa inaa ilaahi raajicuun intaa in ka badan meel loo sidhaafo ma garanayo runtii mana fahmi karayo gaas. Waxaan idinku codsanayaa idinku inaad soo ducaysaan oo fatixada soo martaan ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Runtii cudurka xumaa COVID-19 ayaa u dhimatay oo sida inanteed way noo sheegtay muddo isbuucaad maalmaha 13 ka hor ayuu naqad ku dhigay xaaladdeedu isbedeshay. Laakiin kullan shay sabab wax ka saa sabab dhintaan bisoo maratay balse laakiin moodka ayaan loo wayn sabab in la sababayo runtii qof kasta oo daawanaya waa dhimanaya, qof kasta oo adduunka korkiisa ku dhalan waa dhimanaya. Waxaan leeyahay ilaahay khaatumada mar labaad mar saddexaad khayr aan ugu khatimo. Ilaahay ku wanaaga garansiina, allahay naga dhigo, ilaahay ku aqligoodi iyo kalaadkoodi iyo diintoodi iyo camaashooda intaba ilaahay ku garansi, allahay naga dhigo. Run ahaantii qof kastaana inuu iska taxadiro, in gelid soo jirta ilaahay waa ugu taxadiro oo markastaba ka fakiro qaybta wanaagga aad wanaagsan tahay. Inta xumaanta ku fogaan waxa ilaahay xumaanta ka soo qabto, inta wanaagga ku fogaan ilaahay waxaan leeyahay ilaahay camaasha wanaagsan aad samaynaysaan hayd ku garab galo, hayd ku garab istaago. Daawadayaal muuqaalkaas aan jeclaysan in la wadaaga tiraanyada iyo xanuun kale ay walaashiin fartuun, ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye inaan dila wadaago oo idin soo bandhigo. Idinkuna aad baad umahadsan tahay saaxiibyaal wad ku mahadsantihin kamidashiin YouTube ritaankiina tatoro jubta aad baad umahadsan tahay taada cusub tana soo dhawow naga mid ah asxaabtana daawata ee halkan jannada ku daawata kamid ahow. Aad baad umahadsantihin saaxiibyaal, waxaan lahay walaashiin aan faatixada usugan inuu ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Intii dhammaanteen dhammaantood ilaahay naxariistii inagana ilaahay nooga daba naxariisto. Muuqaalkan muuqaalka xidigku kulmitana waxaan idinkaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.